gudida gacanta ku haya masaajidka Nasruddin ee ku yaala xaafada Dami kaasi oo dib u dhis lagu sameeyay oo warbaahinta la hadlay ayaa waxay ka warameen halka uu maraayo dhismaha masaajidku waxay u mahadceliyeen cid kasta oo qayb ka qaadatay lacagta lagu dhisaayo dhismaha masaajidka Nasruddin ee ku yaala xaafada Dami iyagoona gudida masaajidku sheegay in guud ahaanba lacagta ku baxaysa dhismaha masaajidku ay lagu qiimeeyay $230,000 haatana ay gacanta ku hayaan $170,000 lacagtaasi oo ay ku soo deeqeen dad muxsiniin ah iyagoona gudida masaajidku sheegay in lacagta lagu dhameystiraayo dhismaha masaajidka ay kaliya ta waqti xaadirkan ka dhiman yihiin $50,000 waxayna ummadda muslimiinta meel kasto ay joogaan ay ugu baaqeen inay ka qayb qaataan lacagta lagu dhisaayo masaajidka Nasruddin ee ku yaala xaafada Dami ee magaalada Hargeysa waxana hadalladoodii ka mid ahaa Ilaahay mahadi ma too khamiisa masaajidku waa bilaabmay oo waa la dhagax dhigayaayo shubhiyada shubaya wix shaqadood ayaanu tahtaasiinay waxa ku guuleysatay tahtankii shirkad Almis Construction ee raahdo oo waxaan ay ku qaadatay qandaraaska masjidka dhismaha masjidka laba dabaqa $230,000 Ilaahay mahadi ummada Soomaaliyeed markan baaqo u deeqnay waxayna soo gaadhsiisay guddi ahaan lacag dhan $170,000 waxaan hadan mahadnaq iyo duco weyn uga dareynaa cid kasta oo ka qayb qaadatay afyaadin sheekhina sheekh maxamed sheekh cumar deegag oo isaguna gadab weyn siiyay ilaahay subxaanahu wa ta'aala dambigiisa dhaafo waxa weeyaan awgaadana allah u barakeeyo waxaan kaga aanan ilaawi karin walaalihii muslimiinta ee baaqaygii ka soo jawaabay oo aanan iyaguna hagan magacooga aanan ku soo koobi karin in allaaliya ciddii ummadda muslimiinta ee daafaa caalamka kala jooga dhammaantood meel kastoo ay joogaan gudaha iyo dibadba ciddii ka qayb qaadatay oo aan leenahay miisaanka xasanaadka allah idiin saaro ciddii ka qayb qaadatay afyaadinba iyo adduunba kaga qayb qaadatay masaajidka waad arkaysaan halkuu marayo wakaasoo waan bilownay shirkadii la tartansiiyey shirkadda uu sheekhu sheegay ee almisleedhaaba heshay waa shirkadii masaajidka calimataan dhistay ee masaajidda badan oo somaliland ka midana dhistay qualitygan u eegnay oo waxaanu nidhi sidaad arkaysaanba in loogu talagalay masaajidka ilaa 3 dabaq 4 dabaq 5 dabaq ilaa la saari karo waad arkaysaan maanta biraha seeska laga soo bilaabay dhumucdooda iyo qarada ay leeyihiin iyo xoogga ay leeyihiin waxaan ugu talagalay in mustaqbalka dambe loogu talagalo inay ilaa 4 dabaq la saari karo marka ilaahay baa inagu guuleeyay dhammaanteen waa idinka mahadcelinaynaa ummadda muslimiinta ee daafaa caalamka kala joogta gudaha iyo dibadba waxaan leenahay ilaahay miisaanka xasanaadka idin saaro waxaan kaloo u mahadcelinaynaa dhammaan saxaafadda kala duwan telefishinka qaranka iyo kuwa madaxa bannaan ya oo aan leenahay iyagana ilaahay ha idin barakeeyo sida fiican ee masaajidka ay hawshiisa ay noola wadaan iyo sida ay ugu bandhigeen ummadda ay u gaarsiinayaan sidaa uu sheekhu sheegay $170,000 baanu soo ayaa noo soo xirooday $230,000 waa lagu qandaraasay $50,000 baa noo dhiman insha allah waxaan rajaynaynaa insha allah haddii la yidhaahdo masaajidka wad arkaysaan waa bilow haddii alla ka dhigan tahay masaajidku socdo in laga qayb qaato inta hadhayna aad baan idinku mahadcelinayaa dhammaantiin saxaafad mas-uuliyiin yar iyo weyn cid kastoo ka qayb qaatay aad baan ugu mahadcelinaynaa dadkii ka qayb qaatay ee la ajiibay qosigayagii ajiibay ee masaajidka wax ku soo taray rag iyo dumarba waxaanu ilaahay uga baryaynaa inuu xasanaadka u saaro aakharana wanaagsan siiyo adduunyada la halkuu ka soo saaray mid ka wanaagsan ugu bedelo wax aad maanta adduunyada intaad joogto waxaad haysataa waxaa dumsigala socon baa kaa raacaya wixii meel la geliyana waxa ugu wanaagsan masaajid waxaad gelisaaba ugu wanaagsan ummaddii ka qayb qaadatay barnaamijkan oo kow ay ka ahaayeen saxaafadda Somaliland gaar ahaan agaasimaha TV-ga qaranka Somaliland laba dadkii qaadaanka soo ururiyey saddex culimadii qaybta ka ahayd in loo sheego khayrkii ay wadeen in maanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhidbada u aasa inaanu ku faraxti gelinno siday ummadda uga farxiyeen iyo sida Ilaahay uga farxiyeen wixii ay bixiyeen inay muuqato lacagta $170,000 ee soo ururay Ilaahay fadligiisa ku ururtay waxaana mudnaanta iyo mahadda iska leh
جدي المساجد كان لأن ما أنت أو أن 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 معاش يمجع يمفع لنا بكذي واحد كرو نبر كقول دكتي برد سبحانه وتعالى من سبع سنوات له قدر إلى هنا دم بيجي سهر ضعف واركون مدية حاد ونبر كقول دكتي أجسمة تي في قرنك أو هل إيه هم تي في قرنك سمت سيداي مدن محمد حسن على وجه والله هو قبر ينير وساقنا كارين كارين تاكس رئيسا وقلو هاي دين لباب دا قبل تي في اي مكا يهور وبلوشة تي في وهوم كيبل تي في واساب تي في و تي في قرانكا و اس بي سي و كالسان و ستار و الولاق و دو وضو المانتونا مركا انما دا صحافة دونو شرف بيوديهين مساعد كميشا ونكسبو مريا وحيرا كدمنا وحن مركا مارتي ربك عدساننا إن مركا مارتي ديهو صوفدو ديهو مساعد كنسي ونكسن نوغو دمادو ديادتكي كاقيب غلنا ونكسن ربك سيسدي مركا مارتي إنان لوغو دي أي هربا حرير محمد كوسار تلفيشن كيستار هرقيسة